Kenya waxay muddo kadib qaadkii ugu horeeyay u dhoofisay dhanka waddanka Soomaaliya kadib xiriirka labadan waddan ee dhaca bariga qaaradda Afrika oo hagaagay. Wixii ka dambeeyay markii madaxweyne cusub loo doortay Soomaaliya, dowladda Kenya ayaa maanta diyaaraddii ugu horeysay oo siday qaadka Mirooga waxay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo Kenya qaaday u dhoofiso Soomaaliya laba sano kadib markii dowladdii hore ay xayiraad ku soo rogtay sababo la xiriira COVID-19 iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan oo xumaaday. Dowladda Kenya ayaa halgan dheer oo ay u gashay sidii xayiraadda looga qaadi lahaa qaadka Mirooga kadib ku guuleysatay in xayiraaddaas la qaado, iyadoo ugu dambeyn ku guuleysatay bartamihii bishan, isla markaana uu madaxweynaha Soomaaliya saxeexay heshiis dib loogu soo celinayo ganacsiga qaadka Mirooga ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenya waxay mamnuucidda qaadka ku waayi jirtay in ka badan 50 oo qaad ah oo lagu qiimeeyay in ka badan 20 milyan oo shilinka waddanka Kenya maalin kasta. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hagaajisay xiriirka ay la leedahay Nairobi, iyadoo sidoo kale Kenya ay dhankeeda saxeexday go'aanadan u ah shacabka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka labada waddan. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.